madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ka hadlayay kulan casho sharaf ah oo habeenkii xalaa lagu qabtay magaalada london ee dalkaasi britain ayaa waxa uu qurbajoogta soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ugu baaqay in ay ku soo laabtaan dalkooda hooyo. waxa uuna sheegay in dalka soomaaliya uu yahay mid qaniya, isla markaana qurbijoogta soomaaliyeed looga baahaya in ay ku soo laabtaan dalkooda. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay in ay dhammaatay qabiil, isla markaana hadda qarannimo loo gudbay. waxa uuna sheegay in shacabka soomaaliyeed looga baahayay in ay midnimada ka shaqeeyaan, isla markaana cid walba soomaaliya ay quseyso dowladnimada ayna ka wada shaqeeyaan sidii horumar loo gaarsiin lahaa dalka soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo sii hadlaya ayaa sheegay in soomaaliya ay tahay mid hadda soo kabsanaysa, isla markaana qabiilkii laga tegay qurbajoogta soomaaliyeedna looga baahayay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, isla markaana ay dalkooda ku soo laabtaan. waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha soomaaliyeed dib u soo celinno. sida aad maqlayseen, waa dhab, dalkeenu waa qani. inaan gudaha u galno waxaan haysanno, maxaa yeelay waxaan haysanaa midnimo. midnimo haddaan haysanno, xoog yaan leenahay, wax badan baan wada qabsan karnaa. laakiin ummaddu markay qaybsan yihiin, tallaabo ma qaadi karaan. shabaab iyo ummado kale ku dhex jira waxa weeye inaan soo saarno kheyraadka ummaddeenna. dalkeennu waa dal qani ah, aan ka baxna saboolnimada iyo fakhriga. dadkiina halka joogana dib ugu soo noqotaan dalka, insha allah idinkii carruurtiina. taasna dalku wuxuu gaari karaa 4 sano soo socota, hadduu ilaah yidhaahdo. maxaa yeelay 4 sano waa muddo dheer. haddii ummadda ay wada shaqeeyaan, kalsooni ay ka dhexayso, midnimana ay leeyihiin, dhaqaalaha dalka ku jira hadday noqoto xoolo, bad, iyo hadday noqoto beero iyo macdanta gudaha ku jirta kulli, waxaan ballan ku qaadannaa inaan soo celinno. oo weliba waxa la yidhahdo resource share inaan galno, oo cid walba oo soomaaliyeed ay qayb ku leedahay wixii dalkaas uu leeyahay. walaalayaal, idinka waxaan ka rabnaa marka shacabka soomaaliyeed annaga keligeen ma shaqayn karno. dowladnimadu waa idinka. annagu waxaan nahay adeegayaal. si fiican ii dhegaysta, idinkaa iskale dowladda. dowladdana haddii aad doonaysaan inaad noqoto dowlad shaqaysa, waa inaad garbo u noqotaan, ood garab istaagtaan, ood la shaqaysaan, oo aad ka tagtaan qabyaaladda iyo dhibkeeda aad ka tagtaan. qofka siyaasiga xun haddaad aragtaan inuu wax maroorinaayo oo khalad samaynaayo oo dadka isku diraayo oo qabiilka rabo inuu soo celiyo, qabta, ha hor ordina. 27 sano aan ku jirnay qaybsanaan iyo qabyaalad, waa noo shaqayn weyday. waxaan noqonnay annagoo dad waala ah oo wax walba wadaagna. in maanta dad waalaheenna oo iyagan afrikaana ay nagu kala dhex jiraan oo na kala waardiyeynayaan annagii. xamdi abuukar xasan, xamdi dhool, africa cable tv, jowhar.